daabacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Soomaaliya oo ugu cadcad inay ku guuleysato dacwadda badda, farmaajo oo guddi u magacaabay wadahadallada dowladda federaalk iyo Soomaaliland, iyo Soomaaliland oo dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed si hoose u wada, dowladda oo magacaawday guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug, iyo xubno ka shaqeeya danaha qeerre oo ka soo muuqday. Bulshada galmudugna waxay ka falceliyeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo uu wada ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeerre, Suldaan Lacale Masaaray sanadkii 2018 oo xalay lagu dilay gaalkacyo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeerre oo reer galmudug u sheegay in laga soo gudbay xilligii taangiyada laysugu faani jiray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan u diyaar garoowa saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe si wararkeena aad ula socoto kuna dhufo gambaleelka ku muuqda. Dowladda Soomaaliya ayaa aad ugu cadcad inay ku guuleysato dacwadda badda, iyadoo saxaafadda Kenya ay laablaabtay ololaha u muuqda mid abaabulan kaasoo ay ku taageerayaan dowladdooda. Haddana wargeys ka mid ah kuwa ugu afka dheer ayaa sheeko taas ka duwan daabacay. The Standard oo faallo dheer qoray, ciwaana loogu dhigay shisheeye ayaa karkaarinaya xiisadda Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu si cad u qoray in xukuumadda Nairobi aysan ugu cadcadeen inay ku guuleysato dacwadda badda. Sida ku xusan maqaalka, sababo dhowr ah baa jira oo arrintan ka dambeysa, balse waxaa warbixinta lagu sheegay inay tahay Kenya oo aanay xiriir wanaagsan la lahayn maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC. Qareennada Soomaaliya ku matala kiiskan oo dhankooda kalsooni ku qaba gal dacwadeedka ay gudbiyeen ayaa carabka ku adkeeyey inay difaacan doonaan doodooda. Daraaidka ayaa shaaca ka qaaday in maxkamadda cadaaladda adduunka oo bishii September u bilaabaysa dhageysiga kiiskan ay u xukmin doonto dhanka waddanka leh xeebta ugu dheer Afrika ee Soomaaliya. Waxaa jira shaqsiyaad waddamo kuwaasoo garab siinaya madaxweyne farmaajo ayaa lagu yiri warbixinta oo intaas raacinaysa Kenya oo wadahadal doonaysa ma heli doonto cadaaladda ay u qalanto. Maqaalka oo tooshku ku ifiyay in Soomaaliya ay taageero ka helayso waddamo waaweyn oo aan la magacaabin ayaa madaxweyne farmaajo waxay ku eedeeyeen inuu xiisadda badda uu adeegsanayo ololaha doorashada 2020. Haddii ay maxkamadda ICJ u xukumiso in Soomaaliya ay ku guuleysatay dacwadda, Kenya ayaa noqon doonta waddan aanan bad lahayn, taasoo la micna ah in keliya ay yeelan doonto xeebab. Sida lagu sheegay maqaalka Salamid, tani waxay ka dhignaan doontaa in Kenya ay bedeli doonto xuduudda ay la leedahay Tanzania oo ay haatan isku haystaan muran badeed, una muuqato inay u sii dhawaanayso. Shaki la'aan waa iska caddahay in maxkamadda ay u xukmin doonto Soomaaliya, Kenyana ma haysan doonto dekedo iyo bad aad ugu dhow Soomaaliya, taas oo keenaysa khatar burcad badeed, iyo Al-Shabaab ayaa lagu yiri warbixinta. Labada dowladood ee dariska ah ayaa dacwadooda waxay salka ku haysaa goob badkeeda lagu sheegay 100 kiilomitir oo hodan ku ah noocyo ka mid ah kheyraadka dabiiciga ee saliidda iyo gaaska. Xiisadda dhanka badda oo taagan tan iyo 2014-kii, markaas oo ay Soomaaliya dacwad u gudbisay, ayna tan iyo xilligaas Kenya waday cadaadis wadaxaajood ay ku doonayso, ayaa madmadow gelisay xiriirka labada dhinac. Madaxweyne farmaajo waxa uu magacaabay guddiga wadahadalka dowladda federaalk iyo Soomaaliland. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wareegta ku magacaabay guddiga qaran ee dib u heshiisiintii wadahadallada dowladda federaalk iyo Soomaaliland. Farmaajo ayaa u magacaabay xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil guddoomiyaha guddigan, halka Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade uu u magacaabay guddoomiye ku xigeen. Xubnaha kale ee guddiga ayaa kala ah Dr. Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyo, Dr. Cali Siciid Fiqi, Sareeya Guuto Axmed Jaamac Muuse, xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangale. Guddigan ayuu madaxweynuhu waxa uu magacaabay in xal waaro oo miradhal ah laga taageero tabashooyinka Soomaaliland, loona xaqiijiyo mabaadiida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku dhisan tala wadaaga, wadaniyadda, cadaaladda wadajir iyo isku duubnida, sida lagu jiri warka ka soo baxay Fila Soomaaliya. Sidoo kale xeerka uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qeexaya xilkii waajibaadka guddigan, kuwaas oo kala ah kow, inay hoggaamiyaan kuna matalaan dowladda federaalka wadahadallada Soomaaliland; laba, inay diyaariyaan cilmi baarista fatiran oo ku saabsan dhinacyada sharciga, siyaasadda, taariikhda, dhaqan dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku aadan wadahadalladan; saddex, inay talabixin joogtaha ka siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya geedi socodka wadahadalladan; afar, inay diyaariyaan tubta wadahadallada; iyo shan, guddiga waxay dhammaystiranayaan hannaankooda qaab dhismeed ayagoo awood u leh inay qortaan khubarihii la taliyaal. Si kastaba ahaatee, magacaabista guddigan ayaa imaaneysa iyadoo wadaxaajoodka Soomaaliland iyo dowladda federaalka ay halkad ku jireen tan iyo sanadkii 2014-kii. Geesta kalena wargeys ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliland diblomaasiyadeeda ay si hoose u sii wadato,
wargeyska KCW Today oo ka soo baxay dalka UK gaar ahaan magaalada London ayaa warbixin ka qoray dadaalada Soomaaliland ay ugu jirto inay aqoonsi caalami hesho isagoo isbarbardhig ku sameeyay xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Bihi. Wargeyska ayaa xusay in saameyn weyn uu yeeshay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Soomaaliland ay ka sameysay dadaalada ay ugu jirto aqoonsiga ay ka rabto beesha caalamka. KCW Today ayaa soo qaatay qoraal lagu daabacay bishii hore barta Twitter-ka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, kaasoo Soomaaliland loogu adeegsaday ereyga dal, midaas oo wargeysku ku micneeyay inay tahay markii ugu horreysay oo waddan ka mid ah caalamku Soomaaliland u qiro dal madax bannaan. Wargeyska KCW Today waxa uu sheegay in ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM uu bishii May sanadkii 1991 isagu yeereen waxgaradka beelaha, kuwaas oo ku dhawaaqay Soomaaliland oo mar uu xukumi jiray Ingiriisku. Sidoo kale waxa uu wargeyska isbarbardhig ku sameeyay dowladnimada iyo ammaanka ka hirgalay Soomaaliland iyo nabadgelyada darada iyo burburka ku habsaday Soomaaliya, isagoo xusay wargeyska in Soomaaliland gabi ahaanba ay ka duwan tahay kana badbaaday mashaqada ka jirta Soomaaliya. KCW Today waxa uu intaas ku daray in Soomaaliland uu madaxweyne ka yahay Muuse Bihi Cabdi oo horey u ahaan jiray duuliye ka tirsanaa ciidamada cirka Soomaaliya. Waxaa kale oo wargeysku xusay in Soomaaliland ay leedahay ciidamadeeda booliska iyo lacaga u gaar ah. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay inay Soomaaliland qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo wada hadal ay kula yeelato qaramada midoobay Afrika iyo dalal ay ka mid yihiin UK iyo Mareykanka. Wargeyska KCW Today ayaa ugu dambeyn waxa warbixinta ku sheegay haddii Kenya ay rumuud ka noqoto aqoonsiga Soomaaliland, inay tallaabadaas noqon doonto mid xiiso leh oo lagu soo qaadi doono shir madaxeedka midowga Afrika ee lagu wado inuu qabsamo horaanta sanadka 2020-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay magacaabday guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug, waxaana ka soo muuqday xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay magacaabay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug. Guddigan ayaa ka kooban 12 xubnood oo laba ka mid ah ay haween yihiin, iyadoo xubnaha ka dhex muuqday isugu jiraan xubno ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha, siyaasiyiin hore iyo mas-uuliyiin hore xilal u soo qabtay. Waxaa ka mid ah xubnaha guddiga ka dhex muuqday Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo oo la taliya arrimaha dib u heshiisiinta ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere, wasiirkii hore arrimaha gudaha Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere, Maxamed Nuur Gacal oo horey wasiiru dowlo u soo noqday, iyo xubno kale. Xubnaha guddiga ayaa magacaabidooda lagu saleeyay habka wadqeybsiga ee beelaha ay ku mideysan yihiin maamulka galmudugga. Magacaabida guddigan ayaa ku soo aaday iyadoo ay dhammaatay muddo xilaadkii madaxweynaha galmudug, iyadoo magaalada Dhuusa Mareebna ay ka dhici doonto gogosha shirweynaha dib u heshiisiinta iyo doorashada maamulka galmudugga. Xubnaha la magacaabay ayaa kala ah 1. Dr. Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo, 2. Maxamed Nuur Gacal, 3. Aadan Cusmaan Xuseen, 4. Maxamed Maxamuud Gacma Dheere, 5. Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, 6. Xasan Maxamed Shimcaale, 7. Ambaasador Cabdi Xaaji Liibaan Dhabanacad, 8. Faadumo Axmed Caalin Cureeji, 9. Cabdi Maxamed Jaamac, 10. Maxamed Aadan Guuleed, 11. Cabdulaahi Aadan Xaashi, iyo 12. Sahro Colaad Cabdi. Geesta kalena bulshada galmudug waxay ka falceliyeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee uu wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Bulshada magaalada Dhuusa Mareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug ayaa dowladka magaalada Dhuusa Mareeb qaaday sharaf mahadcelin ugu sameeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Qeere oo deegaanada galmudug u jooga dhismaha galmudug oo loo dhan yahay. Qaaday sharafta oo ay soo ogaasimeen xubnaha ugu sarsareeya galmudug odayaasheeda iyo xildhibaanada deegaanka laga soo doortay ayaa dhammaan dadkii ka hadlay waxay ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyeen dadaalka dheeraadka ee uu ku bixinayo dhismaha galmudug loo dhan yahay oo uu adeegta dhammaan reer galmudug, waxaana ay ballanqaadeen in doorkooda ay qaadanayaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere oo ka mahadceliyey qada sharafta soo dhaweyntii wadashaqeynta ballaaran ee dhammaan reer galmudug ay u muujiyeen ayaa bulshada Dhuusa Mareeb ka codsaday inay soo dhaweeyaan dadka reer galmudug ee ka soo qayb galay gogosha dib u heshiisiineed ee magaalada taalla, ayna muujiyaan in caasimadu ay tahay magaalo madax loo siman yahay, tanaasulaan cid kasta oo tabasho qabtaana ay fadhigeeda u tagaan oo ay qanciyaan. Waxa uu sheegay in dib u heshiisiinta marka laga tago ay habboon tahay in lagu dhinac wado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, taas oo uu sheegay inay galmudug weli kala dhiman tahay marba haddii degmooyin ay ka maqan yihiin. Kheyra ayaa sheegay in ciidamada la diiwaangeliyey ee galmudug la isugu geynayo xilada 2021, taas oo marka howlahooda ay dhammaystaan kadibna ay bilaabayaan dagaalka dib u xilinta galmudug. Waxaana uu sheegay in markaas odayaasha laga doonayo inay caawiyaan, sidoo kalena shacab walba oo galmudug ku sugan ay helaan maamulka dowladda iyo dib u heshiisiinta galmudug.
dhanka kale ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa sheegay in dagaalka al-shabaab ka sokow inaanu amni imaanayn haddii qof walba oo deegaanada galmudug ku sugan uu qori u wato. Si taas loogu baxo ayuu sheegay in laga soo gudbay xilligii qof walba uu qori gaar u haysan jiray, taas beddelkeedna la doonayo in qoriga loo wada jeediyo hal dhinac. Deegaano dhowr ah ayaa galmudug al-shabaab ay kaga sugan yihiin, waxaana jirin dagaal ka dhaca gobollada dhexe ee dalka, kuwaasoo lala galo al-shabaab oo ku sugan magaalooyin waaweyn oo gobollada dhexe ka tirsan sida Ceelbuur iyo Xarar Dheere. Ugu dambeyntiina Suldaan la calay masaaray sanadkii 2018 ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Kooxo bistoolada ku hubeysan oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin al-shabaab ayaa xalay dil ka geystay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Kooxdan ayaa toogatay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta sida weyn lagu yaqaano gobolka Mudug, iyadoo la toogtay daqiiqada yar kadib markii uu ka soo baxay masjid uu ku soo tukaday salaada cishaha. Saddex dhalinyaro oo bistoolada wadata ayaa la sheegay in marxuumka ay ka toogteen qeybaha sare ee jirka, kuwaasoo toogashada kadib goobta isaga cararay, waxaana halkaa dilku ka dhacay gaaray ciidamada ammaanka howlgalo ka sameeyey. Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan waxaa sanadkiina dhaafay 2018 lagu caleemasaaray deegaanka Bacadweyn oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, iyadoo si weyn lagu naxay geeridiisa. Ma jirto weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka galmudug oo la xiriirta geerida Suldaanka, iyadoo Gaalkacyo ay dilalka joogto ka noqdeen toddobaadyadii u dambeeyey. Dilka Suldaanka wuxuu sidoo kale ku soo beegmayaa maalin un kadib markii al-shabaab ay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada baarlamaanka iyo kuwa maamul goboleedyada inay isu soo diiwaangeliyaan 45 cisho muddo ah, balse lama oga in Suldaanku ka mid yahay dadkii loo qabtay muddada. Gudahana waa nagiinta warkii aad kala socoteen xulashada wararka, waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan nabadgelyo.